gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani dr cabdiraxmaan maxamed abdullaahi ciiro maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay dalka britain ayaa munaasabad ballaadhan ay u qabteen taageerayaasha xisbigaas ee ku dhaqan magaalada manchester waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay buugga uu qoray hogaamiyaha xisbigaasi mudane xirse cali xaaji xasan ee lagu soo bandhigay magaalada hargeysa isagoona wax laga xumaado ku tilmaamay ee shaqsiyad gaar ay buuggaasi wax ka sheegaan waxaan sheegaa inaan erey bogaadina iyo hambalyaba u diro hogaamiyaha xisbiga xirse cali xaaji xasan oo qoray taariikh ka mid noqon doonta taariikhaha somaliland oo xusuus qorkii intii uu xilka hayay madaxtooyada jamhuuriyadda soomaaliland magaca fiicanna uu bixiyo ma yiilla madaxtooyada la yidhaahdo waa hambalyaynayaa waxaase la yaabay raggaan wax ka sheegin xirsi oo aada wax looga sheegi jiray intii xilka hayay qaar tuuri ku sawira qaar wax kale ku sheega aadna wax looga qori jiray muddadii xilka hayay laakiin ragka aamusnaa muddadaasoo dhan inay maanta wax ka sheegaan su-aal bay arrintaas isweydiin bay leedahay weliba ragaana filaydi ka mid yihiin oo ragaoobaa ka mid yahay gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ka tibaax bixiyey daraasad qoto dheero lagu sameeyey sababihii keenay xisbigu uu ku soo bixi waayey doorashadii madaxtooyada ee dalka ka qabsantay dabayaaqadii sanadka aynu soo dhaafnay. Doorashada kadib xisbigu wuxuu sameeyey qiimeyn, waxaan u saaray komishan madax bannaan, waxaan u soo baxay xisbiga inay jireen dhalinyaro xisbigu lahaa oo maamul iyo farsamada muddada doorashada la sameeyey. Waxaa kaloo ka soo baxay waxyaabo ka baxsanaa xisbiga ama agasteena lahaa oo ay ka mid yihiin dhaqaalihii lagu bixinayay doorashada ee xildhaafka ahaa, iyadoo la sameeyey daraasad dhowaan soo baxday oo xustay lacagtii lagu galay doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland. Daraasadaasi waxay ku qiyaastay lacag ku dhow 70 milyan inay ku baxday madaxtooyada doorashadeedii. Xisbiga Wadani lacagta uu isticmaalay waxay ku qiyaaseen 6 milyan iyo waxoogaa. Inta kale kulmiyaa isticmaalay dalyaha ugu weyn xisbiga ama gaabiska xisbiga waxaa ka mid ahaa dhaqaale. Marka waynu u baahnay inu la dhimaadno strategy uu xisbigu kaga ugu diyaar garoobayo si uu u buuxin lahaa kaalinta dhaqaalaha. Waxaa kaloo xisbigu ka soo baxay cilmi baadhistaas inuu xisbigu u baahan yahay inuu sameeyo reform weyn ama dib u habeyn. Dhinaca kalena gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani dr cabdiraxmaan maxamed abdullaahi ciiro sidoo kale la hadlayay taageerayaasha xisbiga ee ku dhaqan magaalada shifiil ayaa waxa uu xukuumadda somaliland ku eedeeyey inay sabab u ahayd dagaalkii dhowaan ka dhacay koonfurta gobolka sool kadib markii halkaasi uu sheegay in laga qaaday ciidamadii labada beelood ku kala dhex jiray. Iminkana waa ku celinaya dadka aynu walaalaha nahay ee ku nool sool, gaar ahaan koonfurta sool. Colaad baa dhex martay, dad tiro badan oo walaalaheena ku dhintay, qaar kale ku dhaawacmay, colaadii weli way taagan tahay. Nabad waxaa la isku dayay in la xidho, hase yeeshee iyadoon xidhmin ba ciidamadeennu ka soo baxeen. Taasi waxaan u arkay inay khalad ahayd ama degdeg. Waxaan mar kale ku baaqaynaa dadka walaalaheena ee halkaas ku dilaya inay colaadda joojiyaan, inay dagaalka joojiyaan. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inaynu ku guulaysano oo lagu guulaysto hawsha nabadda in la xidho. Waan xukuumadda ugu baaqaynaa khaladkii markii hore dhacay inaanu dhicin, oo ciidamadu dhex joogaan dadka shacabka ah ilaa inta nabadda la xidhayo. Geesta kalena gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxa uu hoosta ka dhiiqay in xisbigoodu aanu marnaba ka qayb geli doonin doorasho ay qabtaan guddida doorashooyinka ee waqtigan jira, isagoona sheegay in xukuumadda somaliland iyo madaxweynuhuba ay ka cagajiidayaan inay dalka ka qabtaan doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka. Wadani wuxuun buu yidhi komishanka la bedelo keliya. Waxaanu leeyahay komishanka la bedelo, doorashooyinkiina hala wada qabto. Anagu kuwa duba loo dhiga ma lihin, waxaan ku leenahay labadii doorashaba hala qabto,
xilligii uu soo jeediyey commissionka in la kala diro waxaad bishii saddexaad maalin dhowid madaxweyne wuxuu yidhi 10 bilood baa loo baahan yahay si doorasho loo qabto. Waqtigan soo jeedinay waxaa ka dhinaa 13 bilood in commissionka la kala diro. Doorashadana waa la qaban karay si isagu sheegayna waqti ka badan intii uu sheegay ka badan baa markaa la helay. Waxaanu si ku celinaynaa in commissionka la kala diro. Waxaanu kaloo soo jeedinaynaa in qaabka loo xulo sida xisaabta mucaaradku isku raacday oo ku salaysan tiro kala badan oo cadaaladda ka fog